سول من منطقة أحمد باموت تايستو كم عسول من منطقة ما اللي عيبكم من انتي وتاريخ مدوو كراش وامدية ومعين شعب تاريخ مدوو كراش وامدية وما عين شعبك تاكل يا ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كبعدي وحن آدي آدي قم هاد علني إياه انتي سواقة بنقابس الشركة مقروح لبضان وكسور شغيسي آدي آدي بان قم هاد علني وحن قم هاد علني إياه قدومي إياه الدقمة دا بوصاصو رنتي إيا قبل كقودهان بو مرتقل إياه شركة مقروح لبضان له انتا هدان كقود بم هاد علني تاه ما aan dhaafin ma ilaawin dadka reer boosaaso degmada boosaaso ama gobolka aan dhaaho intii na soo dhaweysay ee shalay bacad ka taagnayd ma aan ilaawin runtii lama ilaawi karo inaan u mahadceliyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya aadna ugu faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo oo inoo furo maanta shirka ka muhiimka ah waxaanu isugu nimi شركة كان هنا إنه كجا دودنو قام وحكوا لنا كسو سعره هرم مرينتا أيلا ده هاي أديك بحنتا بحسن الدولة ده دولة ده هو سي بودلاند أينا كابيسو دولة ده وحا كلاو شركة كان مهم أوي هاي in laga soo saaro qodobbo wax ku ool ah oo ka kooban qodobadan aan hoos soo sheegi doono oo for example saddex qodob ay ka kooban tahay kow in madaxda dowladaha hoose warbixin kooban ay naga siiyaan horumarka la gaadhay iyo meelaha cabsanaantu ka jirto iyo wixii talooyina aynu ku darsanayno ama ay soo jeedinayaan qodobka labaad maadaama mashruuca horumarinta degmooyinka ee g b l g uu gebagaba yahay waxaa loo baahan yahay inaanu ka wada hadalo oo ka doodno qaabkii loo sii joogtayn lahaa adeeg bixinta baahsan ee dowladaha hoose sida caafimaadka waxbarashada iyo biyaha oo kale inaynu ka doodno meelna isla dhigno ayaa loo baahan yahay qodobka saddexaad maadaama mashruucani
uu soconayay muddo ilaa 10 sano ku siman. Waxaa loo baahan yahay innagu sidii aynu u sii wadi lahayn oo loo hanan lahaa oo degmooyinka for example qaan gaaray ay kuwa kale ee maxayta soo koraya ay ula qaybsan lahaayeen oo wax uga qaban lahaayeen. Qodobada noocaas inaynu maanta maxayta ka doodno go'aamana ka soo saaro sidii uu sheegay wasiirka arrimaha guduhuna aynaan noqon shir aynu isugu nimaadno oo intaynu waxsnaanho dabadna lagu kala tagee runtii qodobadiisa leh waxqabadkiisa leh kaballamidiisa leh dabagalkiisa leh. Waxaan farayaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka shaqaalihiisa u qaabilsan mashruuca kan GBLG in uu dabagalo oo la dardargeliyo sidii isbeddel loogu samayn lahaa, sidii loo hubin lahaa waxyaabaha halka kan maxayta aynu ka gaadhno madhadalkooda sidii looga madhadalin lahaa ayaa faraya. Sida uu sheegay wasiirku, isla xisaabtan waa jiri doonaa dabcan. Waxaa loo baahan yahay inuu ka koro oo ka qaan gaadhno baahi had iyo goor dad gacan hoorsiga aynu sida hay-adahaas halka kan muddada ina soo waday. Waxaa loogu talagalay inaynu korro oo inagu isku filaano oo aynu meelaha qaarkood buuxino. Runtii dabcan isku dhammaanshaha laynaga heli maayo, dowlad yaroo iska soo koraysa inu nahay, laakiin 10 sano waa muddo dheer oo gacanta laynahayay. Runtii waxaa loo baahan yahay inaan wuxuun la nimaadno degmooyinka qaarkood. Aad baan ugu mahadcelinayaa degmooy hay-adaha wasaaradaha sida wasaaradda waxbarashada, ta caafimaadka, maamul daadejinta ay sameeyeen. Riboortka aan helayo waxa weeye wixii ku talagalkii loogu talagalay runtii way fuliyeen. Kuyago kalena waxaan ka rajaynaa sidaasi leeg inay dabcan wax faahfaahin doona qolyihii ku shaqada leh, laakiin inay isdaba joogto waan rajaynaa kuwa kale ee wasaaradaha kalena inay ku daydaan shirkan shirkiisa kale. Waxaan rajaynayaa inaynu isbeddel weyn aragno, wasaaradda soo kordhay aynu aragno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dabcan waxaan ku dhawaaqayaa shirkeenni maanta inuu inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu qodobo wax ku ooli ka soo bixi doono marka laga doodo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.